السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان روا إنا نرهير قد كان كسو جاديو ولقي مقال إسك مرسو دوبن لايت نمسو قلي لكن ما تدنبا إوقصت إنا فيديو إنت صوت دوبا عن صوت بوست قلي حنونا قلبي كدري مايا كقذب وحان أركي عنك ير ودلن هل مالين أما هل هبين و 24 hours hadii la isku dar xitaa wuxuu nool yahay hadii aan boorta qiyaaso hadii kala lama qiyaasi karo gasac baa lagu soo riday laamiga la soo dhigay wuu dhintay ma noolo hooyadii sameysay ninkii ka dhalay maxay adduunka aqrak adduunka kaga nool yihiin maxay mutaysatay maxay sameysay maceeb adduunyay ka tagtay oo ceeb aakhiray raasatay adduunka laba qof oo kugu sheekaysta oo heblaayo ku tiri hadaad ka cararta ood ilaahay cadaabtiisa oon jahanamo qoryo u guratay abbaayoy maxaas aas u samaysay hooyada ubadkeeda halaynaysay maxaas aas u samaysay soo ma ogid in uu ilaahay kafuuru rixiin yahay maxaas aas u samaysay abbaayoy aawu dareenka hooyonimo aawu farxaddii hooyo lagu ogaay maxaas aas u samaysay aad baa naga xumahay aad baa naga xumahay in aad nin xun dhihi weysay la laabo waxaad ood ilaahay gii ku uumay maxaa samaysay adi maxaa samaysay nin xun baad farxaddiisii u ogolaatay ragoo dhan muxumo horta yaa nin xun dhihin laakiin adi maxaa samaysay ilaahay subxaanaka watacaala ah maxaa dembigaad ka gashay muxuu yahay ilaahay muxuu ka hadlay ilaahay hadduu hooyo kaa dhigay caado kugu dhacday min kuu yeelay ubad kugu abuuray kaa dhaliyey aanu isku kaa gooyin aan lagugu qalin caafimaadku si ilaahay muxuu ka hadlay ilaahay hadiidiisii baa tii la laaba kaama rabo anaa cunug isii ku tahay binu aadan xun waa dhihi weysay wariga laaca ilaahay cunug nabtiisi amaanadu hadiid uu ku siiya tiri igala laaba ood laamiga u dhigtay maxaa samaysay